إن بسم الله الرحمن الرحيم ومر كلا إيو برنامجي ده نيكب حي ايرو تي في إن أنا أقول تلاقي لي نكهة إنه دعدوين كا سوماليا برنامج كانوا برنامج صبح دونا دولاي راه دمار البسرينا إن وحا مرتي إيو إلى إلى نفلاقين دونا برنامج كا عبد عبد الله oo khadka skabiga ku jira magaalada Maltakeen iyo aniga oo ah Maxamed Cabdi in waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijka faaqidada dhacdooyinka Soomaaliya in wa maasata Cabdi in Soomaaliya iyo adduunka waxyaabo badan ayaa ka dhacay waxyaabaha ugu weyn Soomaaliya maanta soo qaadayna waxa ka mid ah doorashada loogu talagalay 2021 ka in adiga ka cadi ahaan ma isleedahay doorashadu way dhacaysaa 2021 bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed aad baan ku salaamay iyo dhammaan baahda Aero TV runtii macnaha su'aashaad weydiisoo ah ma dhacaysaa doorashada 2020 markii hore waxaa jiray xoogaa in uu jiray cabsi badan ay jirtay laakiin maadaama uu ra-iisul wasaaraha tacaala qeexay hadlay oo sheegay inay doorashada xilli ay ku dhacayso dabcan dee waa dhulay waddanka u sarreeyey mar hadday ka hadleen ibliif inay dhacayso okay waa maadsan tahay in waxaan maqlaynay in xisbiyo inay jiraan xisbiyo la sameeyey in xisbiyo fara badan oo ilaa iyo konton iyo shan meelaha ah in xisbiyahaas oo dhaliishooda leh oo aada u dhaliilo in dowladda isla maraataana aada u dhaliilo madaxweyne farmaajo aada u dhaliilo in waxay lahaayeen doorashadan ma dhici doonto way dhici doontaa aada bay isku haysteen marka eegtid xisbiyadaas laftigooda ka waran xaaladooda waa say u dhigayeen hadalka waa runtii macnaha waa arrin meesha ku jirto maxamed sababtoo horta taariikhda xisbiyada soomaalida haddaad fiirisid sida muuqato horta doorashada soo socoto doorasho xisbi lagu geli doona maaha sida muuqato weli arrintaas diyaar garoogeeda lama hayo sababtoo ah takes time in dadka la tiro koobo waxyaaba fara badan la sameeyo iyo xisbiyada iyo xisbi ku soo bixi doonaa laakiin sida muuqato nidaamka 4.5 dib loogu noqon doono ayaa muuqata laakiin haddaad taariikhda xisbiyada soomaalida dib ugu noqdo haddaad eegtid mar waxaa jirtay xisbiyo lagu galay oo ah xilligii doorashada la qaatay 2019kii sidaan taariikhda ku haynay waxaa doorashadaas ka qayb galay sida la sheegay ilaa 8 ku dhawaad oo jufo walba oo soomaali ah ay xisbi samaysatay waa warka iska jira weeye in xisbiyada soomaalida aysan ku salaysteen siyaasad aragti ah laakiin ku salaysan yihiin binjeclaysi iyo sistem qabyaalada kulley sida muuqato haddii xisbiyo fara badan la sameeyo waxaa muuqata nuur xisbi wadka iska samaysanaya nuur coalition helo inuu dad macnaha group u helo oo hadhow wax ku darsanqado ayn dhufiday waxaa laga yaabaa inay noqoto xisbiyadaas farada badan inay isu tagaan ay kasoo baxaan ama saddex xisbi ama afar xisbi laakiin sida muuqato xisbiyada waa runta waxay sameeyeen xoogaa inay cabsi badan muujiyeen taasna waxaa keenayo waxaa jira kalsooni xisbiyada ay leeyihin oo ah inaysan xisbi qaran u dhisnayn inbisan xisbi qabyaaladeed taas ayaa keenaysa sida muuqato marka kolleysaan filaayo xisbiyadaas aakhirka ay isu tagi doonaan xisbiyo group ah oo isu tagay noqon doonaan lamar ahaantaana ka midaysan in aragtida ah in kasoo horjeedka in madaxweynaha maanta joogo in xisbiyada waxaa la sheegay badidood inaysan diiwaangelid iyo rasmiga ah la rabay aysan sameyn macnaha xisbi walba waa inuu wadanka gobollada wadan kore iskasoo diiwaangeliyo uuna ku lahaado xubin ama dad meesha ka taageero taana aynu soo buuxin marka haddaynu xisbiyadii wixii shuruudihii la yidhi soo buuxiyey aysan soo buuxin waxay u egtahay in aysanba dhici doonin dee doorasho marka la eego dhinaca dadka mucaaradka maxamed
doorashadan haday dhacdo waxay ku dhici doontaa systemkeeni aan caadiga ee naqaana oo lagu soo caanamaalay labaatanki sano ugu dambeysay ama soddonki sano udambeysay ahaa 4.5 sababtoo ah systemka xisbiyadu weli diyaar looma aha. Waa taa sheegtay wey, xisbiyadu majority registered official ma samaynin. Midda kale, dastuurka kumelgaarka waxaa ku qoran inuu xisbiga haysto codad ilaa 10,000 oo cod oo ah gobollada ama degmooyinka. ma jiro xisbi maanta fuul taas haysan karo duruufaha jira awgeed. Marka waxaa muuqata in xisbiyadan kulley magacyo ay samaysteen, hadday eegsan xisbiyada jiro sida coalition iyo macnaha kasoorjeedka dowladda kasoor jeedaan waa mucaaradnimo, macnaha xisbi mucaarada wey. Laakiin ma jirto xisbi u rajistaran garaysan systemki xisbinimada, weli u rajistaran garaysan waa yaryahay. Haduu jirin waa yaryahay. Kulley I believe in sanadka inta ka dhiman ama doorashada inta ka dhiman in arbaas la geli doono maadaama ay dowladdu iyo qoladii loo xilsaaray xataa inay soo randariyaan inay sheegeen inay hoosha ay socoto. Waxaad dhici kartaa in registration hadda la diyaariyo, registration la sameeyo, markaas qof walba xisbigu ku qanacsan yahay markaas oo macnaha ama codkiisa sii kara inuu siiya. Laakiin waxaan ogahay inta badan ay dadka Soomaalida ogyihiin oo weliba waxa wax cad ah in aan system xisbiyo doorasho lagu geli doonin ee nidaamka 4.5 lagu qaybsan doono ilaa laga gaarayo waxa la yidhaahdo 1 man 1 vote oo aan hadda Soomaalida hadday manaa sida muuqato aysan dhici doonin macnaha sanad soo socdo. Okay, ilaa la gaaro 1 man 1 vote waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo in la tilmaamo mudan in dadka Soomaalida oo badi dadka Soomaalida oo badi waxay isugu technical ahaan dadka batterigii barka batterigii beelay laaf ku jiraan ya dadka Soomaalida badidood inay u dhigeen macnaha inaysan weli ka xoroobin habkii ahaa qabiilka weli aysan ka xoroobin. Waxaa jirto Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal oo shaqo fiican kasoo qabtay muddona soo joogay, madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, waa dad mudan, sharaf naga mudan. Laakiin waxaad moodaa inay maanta yihiin dadka dowladda liidka ku ah ama dowladda mucaaradka ku ah. Mucaaradnimadana waa wanaagsan tahay in wax la mucaarado, laakiin inaysan jirin qof kale maanta. Marka nin madaxweyne hore usoo noqday inuu mar kale waa soo geli karaa, laakiin waxqabadkoodii dadku way ogyihiin iyo shaqadiisi ay usoo qabteen. Marka miyaana haboona inay dad kale cusub yimaadaan aragti kaloo cusub, ilaan dowladdan sii joogi mayso hadda waa la bedelaya inay aragti cusub yimaadaan, macnaha wejiga cusub inuu horta runtii waxaa loo baahan yahay aragtay horta mid baa jirto macnaha khalad ugu weyn ee waddanka Soomaaliya ka jira wuxuu yahay markuu waddanka burbur galo oo 3 sano burbur ah galo way adag tahay in dowlad 4 sano keliya haysato. Macnaha haddaad eegtid dowladda Sheekh Shariif meesha ay wax ka keentay iyo meesha ay keentay oo Xasan ku wareejisay oo meesha ay keentay, Xasan inuu dowladdan nabadii nolol farmaajo madaxweynaha u yahay wareejiyey meesha ay keentay. Runtii aniga fikrad ahaan shaqsi ah waxaan qabaa dowladda Soomaaliya macnaha iyo si burburka Soomaaliya ka jiro iyo dhibaatada ka jirta iyo macnaha tacadiga farabadan ka jiro waxaa keliya oo lagaga bixi lahaa in la helo nidaam kadib nidaamka 4 sano, sababto nidaamka 4 sano waxaa loogu talagalay wadamadan horumaray ee dimuqraadiga uu haysto. Runtii aan macnaha dowladdu haddaad eegtid sababtoo ah aan taas kule waxay tahay dowlad kasta oo timaado waxay la duntaa dowladdii hore waxay dhisto dhan ruki la gashaa, sababtoo ah from A to Z waxaa la bedelaa systemka, agaasimiyaasha baa la bedelaa, wasiiradii baa la bedelaa, wax walba la bedelaa. Dowladdu haddii ay heli lahayd capacity ah waqti dheer oo maalan kama soo qaad hadeer haddii la yidhaahdo 5 sano waa macquul, laakiin waxaad moodaa in laysu yiftan yahay systemka siyaasadda oo aan laysu ogolayn, macnaha cidna cid waxba ogolayn. Marka taas ayaa keentay in dowlad kasta oo timaado ay awoodi karin weydo inay wax meel gaarto, sababtoo ah waddanka burburka soo maray iyo meesha dadka Soomaalida ay joogaan 4 sano cid ku qaban karta ma jirto. Soomaaliya next 10 years saatan kusoo qaad waddanka Rwanda 30 sano kadib
بول جابو زوجر سي مال ادي اد معناها امو قطر لكن وقت ولا سي في وقت ولا سي لها المكينه كرنا ما كان لك سوق سيفل ورا ما كان عليه ما كان عليه بركه هداد يكتب جبيره سومالي انا حكوا اش ادي اد صنع هو هيد مدعينه من سومري وارن مت باجرتو انا يقول لي انت معناها حتى انا عرقني اي موقف واه ان سون نقدر ننن الاتشابي من سومري دول سومالي ولا فيس ان سون نقدر حب انت هاي هدي دورش لك له نوادي نور نفسك ان قد كان دون سيكسون نقط تاسو حكينا تدك هو هير لو حسو بركه ولين لما هي اكتري اوكي نكست 5 years برنامج بنو على ودنا سنه ودنا حرب انا ودك وحان كبدلنا تاسنا مركا هاي بوش مركا كو هي اللي هي الا ون مان دي ما انت تجير لنا ون مان ون فوت وبدنا يا سو نقطه برضه حد ما يجي نجيب لنا يا الله خبر لكن ما دام وقت فولي فور بان فاك وجرو وبرلمان كي سو دور دول سو دور نشو وعادك هاي حتى برضه حد يجي سو نقطه اوكي انت بسمي ما دام اوكي وما صرت هاي اين muddo in dhowr bilood hadda laga joogo in Soomaaliya iyo social media Soomaalida waxaa ku guuxay dowladan ma qaban doonto in doorasho ma dhici doonto buuq aad u fara badan jiray in habeen hore I think one day or 2 days ago waxaa hadlay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in mudane Xasan Kheyr hadlay in asagoo kabinetkii zoom isku wareysanayaan conference wuxuu yiri way dhacaysaa doorasho laakiin muuse sheegin doorashada noocay tahay iyo nooc u dhacaysa laakiin wuxuu yiri in doorasho way dhici doontaa marka buuqii iyo guuxii jiray ku saabsanaa doorasho way dhacaysaa ama dhacayso wuu degay maxay tahay waxa uu ra-iisul wasaaraha ka bedelay guuxaas macnaha oo ay sheekadu u degtay hadda وسألوا رأسي حداد إيه شلي حفلة يا شلي نهيت يونيفرسيتي في ورشة لي شيء دميها ودجر حزبي ودجر درعب شكر ورئيسي سوى حكو جرتي إن ولي وسن أمو غنين إن أنا حس على غيرك اللي وحجري هي صوته حداد إيه تباتو جرتو dadkii waxa special isbiidan mucaaradka waxa kali ay ku qanci karaan in la maqlo voice-ka formaggio macnaha waa la weydiiyo su'aasha dhowr jeer baa lagu celiyay imtixaan ku xalay markii ay wareysanayeen university anaa aniga waxaan la yaabay waxay ahayd waxa la yiri okay ra-iisul wasaarihii oo wakiilka madaxweynihii oo cabinetka dowladda u sarreeyay ninka gacanta ku hayay ah ayaa macnaha soo bandhigay in doorashada sidee tahay la geli doono waxaad u qanciladeed wuxuu yiri waxay ahayd inuu farmaajo hadlo marka aniga taas ma aqaan waxa laga raadinaya farmaajo hadalkiisa sababtoo ah farmaajo waxa uu wakiishay oo dowladdu gacanta macnaha shaqadii hayso ra-iisul wasaarihii iyo marka hadduu ra-iisul wasaarihii hadlay I believe in dadka ay ku qancaan taas oo ay qaataan still ma sheegin xas cala qeyr nidaamka la geli doono iyo doorasho nidaamka lagu geli doono ma sheegin laakiin wuxuu sheegay in doorasho ay dhacayso weliba guddiga loo xadsaaray ay arrintaas soo dhalaan dhirin doonaan laakiin weli dadku waxaad moodaa inaysan ku qancan inkastoo xisbiyada intooda badan ay soo dhaweeyeen nabadinoo xisbiyadan kaleo kasoo horjeedo dhan ay soo wada dhaweeyeen oo inta badan lagu qancay laakiin guuxaas weli wuu jiraa weli isbedelkaas weli lama hayo sababto ah guux bad fara badan baa wuri macnaha kuma in kuma kalsooni leeda aa ka wadaa macnaha in sidaha tabcan khayre hadalkiisa dubiya wada jir tabcan si cad buu sheegay wuxuu yiri waa ku faraxsanahay inuu hadlo khayre laakiin kuma qanacsan ma sheegi inuu ku qanacsan yahay su-aasha dhowr jeer baa lagu celiyay maxaad ku qanacin lahaa la weydiiyey weliba laakiin wuu sheegay in ay macnaha xas cali khayre macnaha ku dhiirada inuu hadlo oo soo laakiin waxaad moodaa weli in la raadinayo language farmaajo macnaha farmaajo inuu hadlo okay waa gartay in intaana taas aan kaga baxaynaa in doorashooyinkii 2021 inay dhici doonto iyo in kale iyadoo ay jirto xanuun in COVID-19 iyo in coronavirus epidemic oo xanuun oo aada u dhib badan oo adduunka dhan saameeyay oon aragnay ayaa haddana waxaa jira
in marka la eego in Soomaaliya inuu aad ugu faafayo in Soomaaliya dawladda Soomaaliya oo arintaas laftigeeda ka qayb qaadatay in iyo international community oo ay deeqo badan soo gaarsiisay ayaa waxa jirto gobollada qaarkood in la gaarsiiyay aanu arkaynay in markaanu eegno in gobolka in goqooyi galbeed ee Soomaaliya in la magacaabay Soomaaliland ana Soomaaliland in waxa la gaarsiiyay deeq Soomaaliland deeqdii la gaarsiiyay waxa loogu talagalay dhammaan gobollada Soomaaliland ee ka kooban tahay haddaba in dhowr bari ka hor ayaa waxaa hadlay senator Ayuub oo kasoo jeeda gobolka Awdal wuxuuna sheegay in dawooyinkii loogu talagalay gobolka Awdal Hargeyso suuqyada Hargeyso loogu xaraashiyo mugta aysan Hargeyso dhaafin marka arinta maxaa ka maqashay ama maxaa ka tiri wallaahi niyo horta maxamed waa arrin meesha ku jirto runtu waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo xanuunka jiro dhibaatada jirto in deeq yar oo bini'aadamka macnaha dabcan dad dabaalaysan loogu talagalay in la siyaasadeeyo runtu waa arrin ayaan darro ah arrintaas runta laga xumaado arrintaas waan maqlay laakiin waxa meesha ku jiro waxay kutusaysaa imagekaas waxay kutusayaa isla xisaabtan la'aan wax liida inay jirto inaysan cid cid xisaabtami karta isa jirin sababtoo ah haddaad deegtid deeqdan waxaa loo siiyey in macnaha coronaviruska laga hortago macnaha xanuunkan jir laga hortago laakiin in la siyaasadeynayo ama ay noqonayso musuqmaasuq uga gelayso so ma aha taskidii sidaan la socono Soomaaliland waxaa gaaray caawinaad fara badan mid ka timid qatar way gaartay mid ka timid macnaha beesha caalamka way gaartay laakiin weli waxaa muuqato wixi la siyaasadeynayo so far intaan ogahay dowladda Soomaaliland way gaartay deeqdii macnaha waxaa tiri in adduunka in international community qatar macnaha dowladda Soomaaliya dowladda federaalka waxma gaarsiin baad leedahay no dowladda federaalka way gaarsiisay macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliland deeqda gaartay ma aha tan macnaha federaalka kelii soo martay sidaan la socono waxaa jiro deeq fara badan baa jirto laakiin sida muuqata hadeer waxyaabaha mucjisada ah waxay tahay waxaa laga khayal yahay in isbitaalka Hargeysa ku yaallo oxygen la'aan qof ugu dhintay burcasir oo kale ay soo jirin bal oxygenka la isticmaalay in burca ilaa hadda ay soo jirin boorum sidoo kale iskaba dhaaf gobollada kale ee dabcan macnaha tayadooda ay sii hoosaysa iskaba dhaaf laakiin meelihii dadka ugu badan ay deganaayeen Soomaaliland markaad eegtid waxaa muuqato in weli la leeyahay oxygen ma jirto okay sidaan la soconana macnaha maantadan ilaa insha allah waxaan soo sheegayaa in cudurku aad uu sii faafay Soomaaliland gudaheeda so marka dhibaato jirta ay tahay sababtoo ah in la musuqmaasuq soo galo ama la waayo wax oxygen baa yaalaynaya ama mashiinada isticmaala la waayo runtii waa arrin ayaan darro ah waa gartay in Soomaaliland ilaa 7 sano ay soo jirtay hadda in Soomaaliland waxay ka kooban tahay gobollo fara badan in guud ahaan afar qaybood Soomaaliland ay ka kooban tahay oo dadkaas ay ku heshiiyeen 7 sano soo jirtay haddii 7 sano weli wax horumar uusan jirin haddii 7 sano weli maanta ay dhacayso 2021 labaatankii labaatan iyo koowaad idoo la joogo oo COVID-19 oo faraba aan ku hayo daawooyinkii loo geeyey weli saas musuqmaasuqa loogu sameynayo marka dadka reer Soomaaliland maxaa macnaha miyaysan ahayn dadka daqanayo ama in dadka dhiiranayo arrintaas mugta ka hortagi ilaa waxay arkaan maamulkii hadda maanta jiray inuu musuqmaasuqa sameynayo ila ma ahan in daawadan in Hargeyso Burco in Borama macnaha magaalooyinka dhan in Soomaaliland in laga musuqmaasuqay u badan tahay because waa taa hadda sheegaysay isbitaalka Hargeysa laftigii dadka lacagta laga qaadayo daawadii free loogu talagalay marka xukuumadda meesha xukunta isku sheegaysa inay xukunto Soomaaliland dadka miyaysan la xisaabtamayna mise miyaysan ogeyn dadku maxamed haddii la isla xisaabtamayo I believe 7 sano in maanta macnaha wax badan la qabsan kari lahaa horta waxaad isla xisaabtanayda ma jirto sababtoo ah Soomaalidu waxay ragaadiyey maanta haddaan idhaahdo aniga macnaha dowladdaas Soomaaliland ka jirta ayaan
soo bandhigaya dhaliilaheeda automatically waxaa la istusiyaa image qabyaaladeed oo ah inuusan macnaha qabyaaladan uga soo horjeedo. Sababta keenayso waxaan jiraa nin meel gacda meel madow nin u jeedo inuu meel cilaa taagan yahay yaa wuxuu taagmanaa qasab ay ku tahay inuu ku taageero macnaha qabyaalad wax ku taageero end of the day waxaa dhibka ugu weyne meesha yaalla waxay tahay weli dadkii waxay macnaha ka gudbin ama aanan macnaha la fahmin nidaamka qabyaaladda weli la fahmin sababtoo ah ma aha aniga maanta dowlad meesha fadhido oo aan macnaha canshuurtii dadka ka qaadayso oona awood u lahayn inay oxygen u hesho qof oxygen lau dhimanayo wax lagu supporti karaya ama inuu qofku yara qabyaal buu ku supporti karanaya oo meesha ugu hoseysa oo bini-aadanimada ay ka jirto. So marka waxaa meesha yaallo dhibaatada Somaliland hortaalla waxay tahay waxaan jirin wax laysla ogolyahay hadda hadaa eegtid siyaasadii waxaa aad usii halkan usii geli rabta Soomaaliland sababtoo ah shalay waa hadlaysay waad maqlaysay ninka la yidhaahdo Baashe oo ah ninka ugu sarreeya baarlamaanka macnaa hadalka ku hadlayay oo ahaa inuu Fasax Cali Waraabe u jawaabayay Fasax Cali Waraabe oo noqday nin afkiisa iska furan yahay oo dee waxaa lagu wixii afkiisa kasoo bax ku hadlo sababtoo ah maanta la soo istaagay in Soomaaliland ay ka jirto waxa lagu macnaha kala sarreyn ay ka jirto macnaha isticmaal ee mararka qaar dadka laga tirada badan yahay waa waxaa mucjisa ah inuu nin siyaasi a Somaliland ma soo fursad la yidhaahdo lasoo fursad hadal ah dadka laga tirada badan yahay yaa laga tirada badan yahay cid laga tirada badan yahay Somaliland degan qubootuma mida kale yah tirkoobka intaas neeg yaa sameeyey. So arrinta Somaliland waxay u baahan tahay in macnaha lasoo bandhigo maa realitiga oo ah waa 30 sano waa aragnay wax soo jiray waad aragta deer dhalinyaradii isku dayday inay xataa macnaha ayaga oo Somaliland supporti garaan oo Somaliland dhiiriga ka saaray inay soo bandhigaan qaradaad ka dhacay islamarkii waxaa lagu shaabaday qabyaalad macnaha waxaan jirin iyo macnaha wadankay burbur gelinayaan iyo si khaldan loo shaabaday taa marka waxay ku tusaysaa wax kasta oo lasoo bandhigay in qabyaalad lagu shaabadaynayo marka waa ayaan darar kule in maanta xilligan la taagan yahay 30 sano kadib weli dadka ay u muuqato ninkaas waa reebel nimaan ku taagasanay ayaan darro way tahay haddana islamar ahaanta ayaan darada dad badan baa taageeraya oo shacabka ka mid ah wataan kulay hadda qabyaaladu ku taageeray qofkaas haddaa weydiisid su-aasha weydiisid warrinkan qaladkaan oo dhan baa qoraal hor dhigto jira waxaasoo qaladaa dhacay wuxuu kuleeyahay waxaa ka weyn tolnimada ka weyn siyaasiga dadka siyaasiyiinta lagu sheegay ee Soomaaliland ka tirsan waxaa ka mid ah Mr. Waraaba ka mid ah oo suur raba hadalkuu dhaho islamar ahaantaasna ah guddoomiye xisbi dowladdan meel kaga jiro cashuurta dadkana mushaar lagu siiyo dadka suur rabana u galo marba dhinac u tuuro marna dhaho ninka anaga almaadeed ah macnaha waa 30 sano wixii Soomaaliland gaartay ka mid tahay macnaha dhibaato inuu Soomaaliland hoos u dhicayso okay marka senator Ayuub ayaa ka hadlay in si xun loo maamulay Hargeysana aysan dhaafin arrintaana suuqyada la dhigay marka waxaa iga su-aal ah gobolka Awdal waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka isla mar ahaantaana waa ninka hormuudka ka ah la dagaalanka COVID-19-ka ay Soomaaliland ay guddigii Soomaaliland ay sameysay hormuudka ka ah miyaan la lihi karin asaga ugu wacan inaysan Awdal waxba gaarin arrintaas oo beec mushtar ka sameeyey wallaahi horta runtii waxaa ayaan darra ah in maanta ninka ugu sarreeyey guddiga hogaaminayo oo weliba kasoo jeeda gobolka Awdal maxamed cali kuxeenka sayliciy maanta la yidhaahdo borame waxaa la leeyahay wax dadkii macnaha lagu daaweeyey ama qalab la isticmaalo iyadoo la ogyahay oon ognahay cid walban ay ka dhartan tahay qalabka soo gaaray iyo hantida la soo gaarsay intee la-ekeed soo markab waxaa meesha taalo taa marka waxay ku tusaysaa inuusan jirin anig mar walba waxaan daliilayaa shacabkan daliilayaa sababtoo ah ninkan meesha taagan waa nin ku talagalay inuu wax dhaco suurrabo waxyeelo wuxuu rabo luusado qof marka beneyadiisu cadaysay macnaha waa maasuq macnaha meel la fariisiyay oo dowlad laga dhigay marka waxaa muhiimadda ay tahay inuu fahmo ninka macnaha civilianka ee dadkan u maqan ee dadka hortaagan ayaa loo baahan inuu ka biibiyo sababtoo ninkan wixiis u cadaystay
معناها وحو كنت سي انه سر وحبك اما قول اما قول قلا هذا اما قول قلا هذا اما عيد الرا هذا وحو حجر معناها جروب اه ما في طبعا عندنا انه نحيين غير ربع النقط عندنا انه نحيين يا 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 ماشي سو تري سو مرك مهمه دتك شعبك اني لي ما دعرك تكد وتاس كل واحد ثمان يرهان دباتو جفتو دورشه دي معناها ما انت دتك شعبك محمد البرلمان سنرجع البرلمان السومالي لو تقف في السجال صلوح إن لقى مش فضيع. مرك صوت الكين صوت الشعب كله وايا بقى. شعب صوت أرتي برلمان. برلمان كان إن لقى لا. أو تجني مش فضيع. ناين جالس إن لقى ليه. صوت من إن لقى لا. سجل ماش إن لقى مكوف فضيع. عاد كسوي سا مرك. أوتا دوردا موسى ولا دورت. أيوة شو سنة على دورت. عماني السمان وترى كسوع حس ماني. وأنا برير عاد استل. لكن شعبك يا متلاي وحاش شعبك متلاي برلمانك واهدك يا صدور تاني سنترك يا صدور سمبر يا صالي رمك سينايا انا ما انت قبل كأن جوكس وجيدو برلمانك يوكي نبا اوفر ديو هدي اي معناها انا واحد دريمو وحق لي هاي انا حبيس كيسا ايميل دعوت بنا عميلات غير عرم انا وكلو كلمو وكلو كل بكرا سي اعوو برنقو منها قوليس كي دباطات اسارة وطو انا دورتي معناها حدك يقوم مشكو فضيها سو سو ما ماشي يا لو دي سغال سنه وحين ليغلا برلمان شعبك يا مثله مركو عوي وعدنا عمر عيلو مقدرتس واقرتي ان سوماليلان او صد سنه جرستي او ددك ودا اوغيين او لفيلي هورمر وين او ددك اسك دحركان ددك غوبلدا ورا دغنا ولاالها دحركان اني إني إني جرتوا لكن وحدا عضي سومالان ولا كلاليه هاي عدد كي عقدة سن أو دبعت سن أو قبيلة سن ولا قبيلي مركا وحلا يابا إن تذكى قبل الله نبوا حليه إن صار هذا الشيء يصير حلي بان إليه كسر جيدا قبل الله إن معناها ضد معناها إن قبيل مركا الله كسر جيدا ضد كسر ضد عن كسر جيدا يا حق أوفرني وليبا مامل كسر مرك الله إن بدحوينها ميل بكسوجيدا بدحون كوين كميل بكسوجيدا كحد إن برلمان كميل بكسوجيدا كوين كميل بكسوجيدا أنا قيبتي وأكسى إن سلوا يرا قيبسني لكن قيبتي وحيدا في الأرض حفي سدودا مرك صدر سنة وحيدا كان إن أردت أهوس فريان وقبيلك وتاجيران وح أدوين ولا جرلا يعني بل أريتا دي بقول نقا بل نوفا في معناها ما قبيل با كان يو إن صدق كاسونو أريتا لو تا لو دو تاجنا ده أو نبات هذا كوه سايو وأقولها بابا نبات هذا كوه ما نقول با أبارتا إن دادت كا وح كسر رقمي وحبا لو قبنين إسأل برا هان تانا بين وشيء جيو ما مولك سومالا بين بكشك تا دقيقة إيسو دولة فدرال كيشو دولة فدرال دقيقة بكيشة لعق بكيشة وحل بكيشة هذا وحي لهان دولة فرانك علبة لنهاي وحاسيت كيغا وحبنا مسيان وحبنا كما قادنا إن إنتراشو الكوموليتا وحنا سيسو قف والبا أو سوماليا أما قف والبا دو جوماتو أوجيهي إن سوماليا سوماليا إن الله أقون سنين سوماليا إن إيسو حبكا أهين سوماليا الدولة فرانك واح الله سوماليا دولة فرانك قيبتي دلسي وأغن هاي اللي بأن نضع سوماليا كسو جيدة أي سوماليا جوغو إن إي مانول بشيغان إن دغدي لصيو إني إني كا إني كا إن إن معناها أي لفت قد كشغال تدغ لصين لصومالا مركز سومالا الحكومة تدخل باوح جاب كشبته مركز سومالا لو ضلية هاي نمجرته مركز شعب كدت كسومالا كسو جيدو عريتا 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 ما قام قرتي ككعي دونان أي جران دونان سيدابي عدو مركز قلت عريتا إن إني بنت الله أبوريو قبيل كدت كلا قبيلي يولي هو استاجي هنا ريتا معناها معناها حكمك سيكون عادي. أوكي. تم ترتا وما صدها ريتا معناها عمل ده سؤال معناها أرن جواي إنه اسمه شفت أرتا. هدي أنا معناها أرتا بس بالسكوت ده إنه معناها أنا وحير كم وجيو. أنيق مر والبا مر والبا أنا قاعدو حصار يا شعبك. سوتوا شعب كورتا توتلي لما دايس وانا سنه دايس سوتوا شعبك عندي متلين هذا فيري ارنت وياك بلد الشمال لك تحت هاي نينك سدن تلك الصومالي لاند جوغو وليس قفوا الدور باش سوتوا حلبوا الدورن لها
tiinajnimada kasoo baxay waa 9 sano 10 sano ku socdo in leega ku fadhiyaan. Soo marka ninka sodon jirka ah xilligii macnaha loogu talagalay da'diisa inuu wax doorto awood uma helin inuu doorto isbedel uu sameeyo, taasi waa mid oo meesha waxaa fadhiya in leega bagasha lagu fadhiya ilaa la helo in baarlamaanka Soomaaliland la bedelo ama system lagu bedelo la xelo. Sababtoo ah waxaa jiro dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida bisha hore Soomaaliland ka tagay waxay tahay wax walba oo la diyaariyey plan B looma sameynayo. Soomaaliland system loo qaybsado plan B ma lahayn. Hadii macnaha marka la qaybsado Soomaaliland lama oran hadii plan A ga loo socon waayo maxaa ka dhignaa plan B ga. Macnaha sida cad ay jirto ma jirin. Waxaa kaloo ku xigo systemkan uu dhisanta dowladda systemka wax loo dooranaya hadii wax socon waayaan dhawaan ku bedeli karaa. Macnaha waxaad moodaa in waxa lagu waday randarin iyo suuf iyo xanjali sukuntay mar walba, laakiin aysan jirin wax nidaam oo meel yaallo oo la yidhaahdo okay nidaamka hadduu fashilmo kana u leexno. Macnaha ma jirin. Tusaale yar baan yar maana inaan ku siiyo aniga arrin aan life leeg u arkay oo mucjise macnaha runtii aan ila yaabtay yaa waxay tahay xilligii madaxweyne Siraan uu wadanka madaxweyne ka ahaa oo Soomaaliland oo Xasan Sheekhna uu ka ahaa dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaas Xasan Sheekh waxaa intuu beyla ka hor waxaa ahaa haye ma qabanayso ee wasiirka arrimaha dibadda markaas madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynuhu ahaa waa lagu yaqaanaa ka soco okay okay ayaa waxaa dhacday in abaar adag ay ka dhacday dukan Soomaaliland macnaheedu waliba abaar fara badan ay aad uga dhacday in dowladda Kuwait ay ugu deeqday deeq ah in Soomaaliland mana dul Soomaali ay Kuwait ay tirid aan rabaa inaan daaqil siino dowladda Xasan Sheekh markaas inay soo jeedis in maadaama konfuraada ay macnaha xoogaa fronta oo Soomaaliland ay dabtay lagu wareejiyo deeqda Kuwait ee keenay Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaali ayaa wuxuu tagay Kuwait arintii soo dhameeyay soo saxay waxaana loo yeeray markaas macnaha dhibaatada jirta fiiri shicibku xaala tusaya fiiri oo macnaha ah nasracaadka in loo yeeray madbeena siraan oo lagu yidhi Kuwait imo elaborka lagu kala wareejistay jeeg ay dowladda Kuwait bixisay oo lagu kala saxay dowladda Soomaali soo saxay oo la yiri markaas dowladda Kuwait waxay cawraatiisay Soomaaliland marka taa waxay ku tusaysaa in shacabka sababtoo ah aniga hadaan og inta badan dadka og yihiin waxay ku tusaysaa taas in shacabka aysan diyaar u ahayn waxaan u jeedaan inay macnaha tahaan okay sidaa lugta laakiin end of the day waxaa taas oo dhan soo gabagabeyna oo ahayd inay bedesho macnaha shacabka codkoodii gacanta ku hayo oo shacabka maskaxdoodii iyo jirtankoodii ku fadhiyo nimankaa baarlamaanka fadhiyo in leegalka dibku weyn mashka jiro taa okay ayn arrinta ku saabsan Soomaaliland iyo deeqaha ay qaadato iyo deeqaha ay ka qaadato dowladda federaalka iyo adduunka deeqaha oo yimaado ay ku taageerfasho barnaamijkeena soo socda ayaan ka hadli doonaa. Hadda waxaan ku wareegaynaa gobolka Gedo. In waxaan ognahay gobolka Gedo inuu ka tirsanaa Jubbaland, in Jubbaland xaaladeedana ay faraha ka baxday, isla mar ahaanta gobolka Gedo uu Janis helay inuu ka go'o inuu ka siibto macnaha Jubbaland sababtoo waxaa caddaatay Axmed Madobe Master Islaam inuu Jubbaland ku farabadatay Gedo iska go'do macnaha deerabta iska go'do Gedo marka ay dhinac u baxday isla mar ahaantaana bishii lasoo dhaafay roobab iyo fatahaad badan ay aada ugu dhaceen isla markaa loo gurmaday dhinac walba Soomaalidana u gurmatay dowladda federaalka qayb qaadatay waxyaaba badan marka gurmadkii iyo lacagii wixii soo gaaray wax ma logu qabtay si aysan mar dambe u dhicin. Maxamed waxaan isku dayaa bal inaan intaan ogahay aan ka warbixiyo waa waxaa weeye from all together hadda tagnay saad sheegtay gobolka Gedo horta kama bixin weli wuxuu kamid yahay uu ka shaqeeyo kamid yahay Jubbaland taasna waxaa waa nidaamka federaalka ahaa oo iyadoon macnaha shicibka loo bandhigin qofka meesha uu rabo inuu aado warqabadka tii la sameeyey walaal walba la yiri meel heblaad hoos tagaysaan
هذا كور بروجرام حجنا معناها ان كان هذا اللي قبل كذا هرتي قبل كذا انا الشخصي حان وحان من السنه هاي قبل كذا وعقد على تعدي ادي يا دفر بدل اي هوب ان هذا الكاس معناها غير بنسيه وكسر دباتي شفت صوته اه صوتك سنه صوت اخو الجوجر قبل هذا دبت اسبرت سمعت غاري كجرا انا قلت حق برشو انا قلت حق نرونات حق نقطه دم ولا نقطه اوكي اوكي هذا وصلنا لما كانت تاكو سبسن نعم قبضك صار نص عنه ورطة وين الجباءات وفي هاي كل كده دعوة عفر بدل جرسي فرم دولو كسب لا لا يو بارر إنك سؤال سكوب أنا وبارر جاري لا بوربوا بس كنا بارر كده أنت أنا نص على مرك حالة سنو يقدي استرك الشعب كسكر سعرين وأن قلت كم شو حين وأن دولت وشغل كل هاي ولو ترجع تقول مكبر لا يقدر عد والبا أو سوماليت أنا خبر كرتي أما ذلك كسوجي الجول كسر نقدان أما سوماليت كري معارك سوز إني كان عويان عن نقطة كنت آت يا أتبلون سوماليت سو فار تان لسه عضو فنشيال وال سمي ولي وربحين فنشيال ومردو عمان اللي سوكم كبين دونو إلا دياري حتى سبحان الله سوا البرنامج كي لا بقي بالوقت القريب وهاي تيدي جوجين تهيد أنا لقصهم كل عشادة وهاي إن دبك مركو ورزتك بالله هاد بيا وكتب تهيد تيدي جوجين لو سمعي أو لو يوم إن مشاريع لي مستقبل كم شوف بتعدد دم إيمان بوش عايز نفتح هذا بيجود الجيل تان الله سوا رنتي بس بحاسس إساري أنا هاد ياد عن أنا هو بقادين أي أكيد إساري من يرى بدل كسر جد قبل كده een in macna dadkii beelhaan ka soo jeeday gobolkaas ay aad u meel walba ay ku joogeen ay ka qayb qaateen artaas intan soo far intan ogaahay marka hadduu arin macnaha u baa aad iyo aad iyo aad aan macnaha uga hadlayay sida lagu wanaagsan loo qayb qaatay okay in marka aan barnaamijkeena waxa tiri gobolka awdalaan ka soo tagno gobolka gedo aan nimid macnaha sababta aan su'aasha u keenay waxa waa in gobolka awdal iyo gobolka gor isku meel ay ku kaga yeelan Soomaaliya macnaha laba xuduud ay leeyihiin laba wadan la leeyihiin waafan Soomaa faraha aad loogu la jiraa dhinaca Soomaaliya dhibaato ka soo dhinaca kale dhibaato ka soo marka uu soo noqdo gobolka gedo in muddadii la soo dhaafay 3 sano ugu dambeysay wuxuu ahaa meelaha la isku hirdiyo ahaa marka laga hadlo xisbiyada in Al-Shabaab in wadamada dariska ah macnaha wuxuu ahaa meel la isku hirdiyo sababta la isku hirdiyana waxaa cad gobolkaas uu leeyahay barwaaqooyin fara badan gobolka inuu leeyahay webiyu leeyahay buuru leeyahay minerals leeyahay wax walba leeyahay deegaano fiican leeyahay dhul beereed leeyahay macnaha inuu ahaa gobolka gobol target mar walba oo ama meel lagu dhuuman karo in waa ognahay xuduud aad u ballaaran oo Kenya leeyahay iyo Ethiopia wala leeyahay iyo gobolka Bay macnaha Soomaali inteeda kale markaan ku leeyahay in Jubaland way kasoo go'day waxaa cad in gobolka gedo maamulkeedu hoos imaanayo hadda dawladda federaalka minis dawladda federaalka ayaa magacowday gobolka hadda oo kumeelgaarka in gobolka gedo gobolka gedo wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliya sida baan u dhibaateysan sida baan fatahada oo macnaha ugu dhacaan sida badan abaaraha ugu dhacaan salaamar ahaantaasna dhiig joojin uun la siiyo marka waxaa jiro gobolka gedo aad u balaaran dad fara badan oo gobolka gedo ka soo jeeda jiro oo meel walba duuki joogo Soomaali meel walba joogo xildhibaano leh wasiir leh dad beec mushtar leh macnaha dad ganacsi wax walba ku jiro dad fara badan oo qurbi jooga leh waxaa cad dadkaas oo dhan inay gobolka faraha kala baxeen ayse dib u eegin maxaa ugu wacanta okay asku day balayna kan macnaha ka jawaab su'aasha aan ku soo amhaa ugu wacan artas horta sa shaqtay gobolka gedo kamid gobolada ugu baaxad ahaan marka leeyahay gobolada ugu weyn Soomaaliya kamid yahay gobolka labaad waa xuduudada dheerna la leeyahay macnaha Kenya iyo Ethiopia so far gobolka gedo waxaa ku dhacay 3 sano waxa isu bedelay colaad iyo dibaasto kasoo bilaaw xilligii wadan burburka uu ku bilaabmay Al-Shabaab kaani waxaan wax ugu horeeyay nimal al-tixaad la dhigay oo macnaheedu meesha ay ku raftay
اثيوبيانك oo u abiyeelin oo dhibaato badan meesha gaarsiiyey oo nin walba macnaha soo kaxaystay oo dadkii shacabka ahaa meesha lagu dhibaateeyey waxaan ku xigay waxaan hadda u jeedno oo ah kenyatig waxay ka sameynayaan oo taariikhda soomaalida digit aan dhicin in diyaarada intii lasoo qaata maalin walba dad inisan ah oo aan waxba galabsanin macnaha xoolahooda labaabi ayagiina tariir lagu sameeyo tariir baa lagu sameeya gobolka gedo ciidanka cirka iyo kenya gobolka gedo waxay ku sameyan trairing waxaa lagu tababaraa sidaka loo layna kama aha layn trairin baa lagu sameeyaa sida muuqato waxaa kaloo jiro runtii waxaasoo dhan marka waxaa u aabo ah systemkan federaalka sababto waxaa arkaysaa gobolka gedo haddii liida maanta waxaa loo qabto madaxweyne islaam xustusiya gobolka gedo haddii la yihahdo bakeer biya la siiyo oo isaga la marinin inay qaalad tahay waxaana taasna waxaa keenaya nidaamka federaalka aan samaysanay oo totally wuxuu ku salaysay aan la garanayn system ku samaysay aan la garanayn oo ah in waxaad arkaysaa maalin dhaweyto arrin waxaa laga hadlay waxaa layidhi xuduudda gobolka gedo waxaa la geeyey ciidamo wynot dowladda awood bay uleedahay inay ciidamo geysto sababto ayadaa waddanka amnigeeda mas-uulka ah marka dhibaatada jirta waxay tahay waxaa weeye wax kasta oo gobol gedo ku dhaco waxaa aabo u ah systemkan federaalka oo la hoos geeyey manaha waxaan lagu heshiin meesha yaalo manaa waxaa lagu heshiiyey oo la yidhi okay federaalka waa noocaas wixii federaalka kasoo haray systemkaasaan ku qaybsanayna manaa ma jirta arrintaas marka gobolka gedo ay hoob runtii in maanta isbedel badan baa soomaaliya ka socdo 2020 doorashaa la aadaya hadduu ilaa yihahdo marka in waxyaabo fara badan laga barto sistemadii lasoo maray iyo dadkii soo maray meeshaas iyo xildhibaanadii laga soo doortay gobolka gedo in hadda dadka gobolka gedo ay dib inta isugu noqdaan yidhahdaan okay aniga ninkan baarlamaanka fadhiyo aan soo doortay shalay ama senator ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado afar sano dhammaystay in markaan la isticmaalo awoodda ah okay maxaan kugu doortaa waxaas waxaa cad xildhibaanada inaysan dooran shacabka gobolka gedana lagama soo doorto ayagaa iskood isku doorto ama si kalaa loo geeya meesha su-aashayda waxay ahayd dadka kasoo jeedo gobolka gedo xildhibaan ha ahaado shakhsiyaad ha ahaado nin aqoonyahan ha ahaado nin ganacsato ha ahaado nin madaxda ku jira ha ahaado dib umaysan eega gobolka gedo maxaa ugu wacan waxaa keenayo wataan ku wada waxaa keenayo ninkan waa macnaha wuxuu aaminsan gobolka gedo inuu meesha u fadhiyo laakiinse shacabka gedo ma soo dooranaba sababto ah haddii maanta wataan haddaad mana tusaale ku sheegay haddii shacabka gedo awood u lahaan lahay inay inta u yeeraan baarlamaanka ragga fadhiyo senatorada ay dhahaan war shalay yaan idin dirsanay mana maxaad noo qabateen hadduu isla xisaabtan intaas leeg jiri lahaa mana ninkan awood waxay ku qasbanaan lahaa middaas taasna waxay runti la wadaagaan waa culayska soomaalida dhan bay la wadaagaan adi taa maaha waa ognahay bulshada soomaaliyeed inay dib ugu noqdeen qurbijooga special gobolladii kasoo jeedeen waa ognahay fiiri gobollada soomaaliya oo dhan qurbijoogooda way ku xiran yihiin way tagaan waxay ka wadaan barnaamijyo siyaasadeed barnaamijyo ganacsiya ka wadaan gobolka gedo waxaad aragtaa in uu noqday warehouse oo laga guuro kale inaysan dadkii kasoo jeeday in gobolka gedo aysan dib ugu noqon anigu su-aashaan ku weydiinayo maxaa keenay ma dhibaataa jirtay isugu noqon karin ama ka qaybgeli karin ma waxbaa hortaagan maxaa keenay inaysan gobolka gedo waxaba yaraatay horumar yar xataa aysan ka jirin okay haddaan isku dayo marka su-aashaada jawaabta ku habboon inaan bal aan helo waxay aniga ila tahay shaksi ahaan waxay ila tahay gobolka gedo horta waxaa kow ah safetyga sababtoo gobolka gedo inta badan wuxuu ahaa meel lagu dagaalamayo oo al-shabaab ha noqoto manaha ama ha noqoto gruub kale ha noqoto in dagaalu ka jiray iyo inaysan jirin siyaasad gobolka gedo dadka degan ay isku raacsan yihiin oo ah matan federaalka oo jubbaland ay kaga raacsan yihiin iyo tan dowladda guud macnaha waddanka ka jirto mid isku raacsan yahin waxaan jirin siyaasad gobolka gedo la isku raacsan yahay oo ku saabsan macnaha xaqeenima wuxuu yaallaa kismaayo iyo jubbaland mise xaqeena wuxuu yaallaa villa soomaaliya iyo madaxtoyne manaha arrinta ugu muhiimsan meesha taal waxay tahay waxaan jirin broses ama aragti ah oo laisku raacsan yahay xaqeeniyaa gacanta ku haya yaan xaqeena u doonanaa
خاص يعني that's what I believe أنا. أوكي. أركتس مجد. وما سنت وكم سنت هاي إن وحياة بدهم يجران إن ساشكتي كلي إن قبل كده حب هاي إن هالمرة لو سمعي تذكي ولا شيء أنا أدي بقول نقدان إيه قفل بوت تيجي كره ومشي وعكي قبل كره إن أدوا ما سنت هاي إن محمد وحارة مركا إن ما صرت مركا حارة ما دام قبل كذا كنت جرب رنتي قبل كذا أنا جرب رنتي أدو يتابعنا يا مركا شخصي هان مركا وحارة معناها إن بالشعب قبل كذا ده كان بالعر وفاء إذا استمانت على ورسي هان إن أصوب بندقو عرقت ذي ده يوحى عن قبو إن قبل كذا ما أنت كفى إذا استان فرصة جت أو إن دورش العادي ما دام دورش الآدي واللي يلي سيستم كروح سيستم كيرو كبدل يا دورش الآدي دونا ومعناها كبدل إن ما أنتوا قبل كذا إنسى ما لسكت لقى ركتي ذي كذا دونا شيء يو تي قبيال تي ما لسكت لقى ليجي هذا نمك أفرت السنة أما شنت السنة اللي صورها في نوفر دي برلمان كسوماليا أما فدرال كنوفر دي أما ميرو بنوفر دي وحي قبتين وحي ترين والأغنية والوجدة قبل كذا ما أنت كفى إذا استم فرصة عن إن إيش دب دمبة معناها مددك لتجابي وحي هايان أن لوسو عرين إيه مسكح عثمات قبطو وفيو وضط لليراء معناها يكاقو أنت إن قبل قبطان إلي إلا سبحان وعرتاس نوحي معناها مسودة سارة انتهي وضياش صوت دوران دون روح أما سلادين تنقط أما أقواسيد هالنقط أما الرجل اللي أبه هي إلي تتكن إيري كسارة هالنقط إن ما أنت قبل كقدو تتك شعب كدكن معناها أركتو هذا كوموجيان ودجر وأه عدي أنت جابني نامسون نقانا يسوع point out إن معناه تاس بقول يسوع أرتو عصب مسكع عصب تد عصب إن لا صوص صاروا أول تجابيو غرده سايم معناه رتو صب صب بندقيا وما سنتها إن حاجة يروح عن كدري يا إن كومنت يجا إن دعوة ياشا دعوة أيوة حيري وإن لقدر يجا إن معناه وإن واحد لقى بدله دستورك سي هل قبل أو إسكيس ونو كره لكن وحميم وحميمة قبل كجدو وقبل كلا بعض السمال وجوين لبوق قبل ونو كره لبوق قبل هلا جريه ساعة دولة فدرال كوسي ما ده برام مشكلة ساعة وقصع سو ميس كلها بورنا ريتا ولي تاس منها لما جارين سبته هذا إكت هذا دايك عجر النظام يسوس على الدولة معناها قرمز الدولة نكتاجسين واه إن دورشة السيستم بيقول هذا دونه قبل الله كاركوا سمالي علامات حلول سمي فريز صنو إن اللي يري دنا مرة صنو وردنا عن عرقني أنا إنت هذا بحاول مع الرباب معناها كردنا عرقني تاس ولي لما قال لكن أنا وحان قبا دتك قبل كدكن مانت إن فرصة هايستان إن كفى إليستان عدي أنت جابني إن يزيد من نقص النقلين dadka aan aragnay in isdibdib lagu soo noqonayo in gobolkan loo helo maskax caafimaad qabto maskax fayo dhalinyaro oo runtii ka saaray dhiriga maanta lagu jiro in la helo macna loo baahan yahay gobolka gada maanta fursad uu haystaa ah aad iyo aad u ballaaran fursadaas oo ah in ay kaga faa'iideystaan doorashada aad doono 2021 in runtii macnaha taas ay ka faa'iideystaan aniga fursad macna taas aan qabaa waa gartay waa aad oo ma santahay waa gabagabadii barnaamijkeena in een wana ka bixi doona barnaamijka duula yiraahdo maxaa kala ku soo kordhinaysa barnaamijka taa waxaan ahayn runtii waa maasanta ay RTV runtii in macna programmada wacyigelinta aan si wadno ee duula yiraahdo special arinta ku saabsan gobolka gado in aan ka diyaarin doono programo cusub oo macnaha soo geli doono weekly soo geli doono haduu ila aan ka balaarino macnaha aan dadban ay ka soo qayb galaan oo fadhiga intaan ka balaartay aan runtii aan aad u rajaynayaa okay in barnaamijkeena la magac baxay in dhacdooyinka Soomaaliya oo sanad walba soo gali doono barnaamijka xiga waxaan ku soo qaadan doonaa gobolka Hiiraan iyo waxyaabaha ka dhacay Soomaasiga ka dhacay lacag iyo loogu tagay deeqda Soomaasiga ka dhacay fadhadi si loo mid Soomaasiga biyaha laftigooda si ay u masaaqmusaqeen macnaha say ugu kala baxeen gobolada iyo waxa soo dhan butlaan ka hadli doona Soomaaliland waxa soo noqon doona gobolada in gobolada Sool iyo Sanaag waxa soo noqon doona Abdullahi Raahdo in wabillahi tawfiiq Cabdi Aadow ma soo tahay waa inoo markale adiga mudan salaam aleekum